Waswaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 17 bisha Maars sanadda 2020. Ku soo dhawaada warka Waswaxnimo ee shabakada Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media, Media, Media. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay isagoo qaadanaya wax lagu sheegay tallaalka corona, si la mid ah madaxda caalamka oo dalalkooda u bilaabay tallaalkaasi. Balse shacabka Soomaaliyeed oo u muuqda kuwa si weyn uga aamin baxay ninka muddo dhaafka ku jooga fila Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in badan oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa waxa ay ku doodeen waxa Farmaajo lagu muday inaysan ahayn tallaalka sunta ah ee dunidu idin laga soo diiday, maalin ka horna laga soo dejiyey garoonka aadan cadda ee magaalada Muqdisho si looga tijaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Macquul ma ahan ayay yiraahdeen Farmaajo oo aan fulinimadiisa ognahay heerka ay joogto inuu u bareeraya tijaabinta tallaalka wadamada dunidu dhan ay iska soo diideen, waxayna inta badan isku raaceen in biyo caadi ah lagu muday si shacabka loogu dhiirigeliyo isticmaalka tallaalka sunta ah ee dhiigga xinjirta u beddela. Haddaba xaqiiqda dhabta ayaa waxay tahay waxa Farmaajo lagu duray in tallaalka corona iyo biyo midna aysan ahayn. Dhammaadkii bishii Janaayo, Farmaajo ayaa waxaa ku soo siiyaaday walwal badan oo xagga kursiga ah, maadaama muddo-xileedkiisa gabaabsi ahaa markaasi. Habeen iyo maalin keligii ayaa xafiiska ku sugnaa oo xitaa waxa uu diiday in hal shaqsi usoo gudbo. Dhowr habeen ayaa xitaa waxaa la sheegay inuu waagu ugu baryey asagoo xafiiska dhex fadhiya. Waxaa ku dhacay isbeddel xagga maskaxda iyo muuqaalkaba leh. Sawiradii u dambeeyey ee fila Soomaaliya lagu daabacay waxaa laga dareemayay Farmaajo u muuqda qof sakaraada, waxaana dalka Talyaaniga ugu yimid nin doktor ah oo ayna qaraabo dhow yihiin laguna magacaabo Doktor Cabdirasaaq Gololi, kaasoo maalmo la tacaalaya xaaladdiisa caafimaad isagoona u qoray irbado fitaminisa. Farmaajo ayaana maalin walba qaatay irbado kala duwan maadaama xaaladdiisa caafimaad aysan 100% ahayn. Irbada lasoo bandhigay ee la muday ayaa waxay ahayd mid ka mid ah irbadaha maalin walba lagu mudo ee fitaminiska ah ee ma ahayn wax ku saabsan cudurka corona. Haddii aad isweydiinaysid sababta tallaalka sunta ah loo keenay dalka, dowladda soo saartay tallaalkaas ayaa wadamada Afrika u soo bandhigtay qandaraas ah in ay lacag siiso dalkii qaata tallaalkeeda kadibna ku tijaabiyo shacabkiisa. Farmaajana hami ayaa galay maadaama beesha caalamka dhaqaalihii ay ka goosatay muddo-xileedkiisana uu dhammaaday oo lala doorashona uu ku jiro. Sidaasi darteed ayaana dalka loo keenay, balse shacabka Soomaaliyeed oo dad ilbaxa u badan ayaa durba bilaabay inay iska wacyigeliyaan amaba iskaga digaan daawada sunta ah ee Farmaajo dalka uu soo geliyey si uu dhiiggooda ugu macaasho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dacwadda kiiska badda oo ka furmay maxkamadda ICJ ee magaalada Hague. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka Jubbaland ay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay rajo weyn ka qabaan in ay ku guuleysato dooda dalkeena ee aan ku soo ceshanayna baddeena ay muranka gelisay dowladda Kenya. Waxaan garab taagannahay qareennada iyo xubnaha kale ee maalintii labaad u taagan dooda dacwadda badda ee nagala dhexaysa Kenya ee taala xarunta maxkamadda cadaaladda adduunka, ayuu yiri. Waxa uu intaasi ku sii daray, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in si wadajir ah loogu midoobo difaacidda baddeena, taasoo ah mas-uuliyad saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, waana guuleysanaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqay inay u midoobaan sidii u difaacan lahaayeen baddooda iyagoo oo wada jira, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Magaalada Hague ee dalka Holland ayaa waxaa mar kale ka sii socon doona dhageysiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalkeena iyo Kenya, taas oo hortaala maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Dooda Soomaaliya ayaa halkeeda ka sii soconaysa, iyadoo qareennada Soomaaliya ay jeediyeen doodooda ku aadan difaacidda biyaha dalkeena. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in qareennada Kenya ay maanta bilaabaan doodooda, balse Kenya ayaa maqan iyadoo oona ka baxday kiiska badda ee ICJ, waxayna ku hawlantahay sidii ay kiiskan ugu gudbin lahayd golaha ammaanka ee qaramada midoobe. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dana qabiilo adeegsanaya deeq loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, midowga Yurub ayaa dhawaan u fasaxay Soomaaliya mashaariic horumarineed iyadoo laga faa'iideysanayo kursiga ay ku fadhiyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay mashaariicdaas u leexiyeen qabaa'ilada ay kasoo jeedaan. Dowladda Soomaaliya iyo midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan dhismaha wadooyin muhiim ah, kuwaasoo kale ah kow wadada isku xirta Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo oo dhan 327 kilomitir, labo wadada isku xirta Gaalkacyo ilaa iyo Garoowe oo dhan 240 kilomitir, saddex wadada isku xirta Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo oo dhan 240 kilomitir, afar iyo wadada isku xirta Luuq Ganaane ilaa iyo Doolow oo dhan 80 kilomitir. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka haray dhammaan mashaariicdii loo baahnaa in laga fuliyo. Hore ayaa u ahayd dowladda waqtigeedu dhammaaday in aysan hal maalin ka fulin howlgal lagu xureynayo dhulku waa cadowga argagixisada kaga sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Farmaajo oo hore waxaan baxay ku tagray falka kursiga xafiiska madaxweynaha ayaa haddana waxaa soo shaac baxday in ra'iisul wasaare Rooble uusan ahmiyad siinin gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan wax laami ah lahayn. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiir Khadiija Maxamed Tiiriye. Dagaalkan oo si weyn uga baahay baraha bulshada
ayaa waxa markiisii hore bilaabay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asagoo aad u dhaliilay wasiirro booqday qabriga madaxweynihii kaliyii taliyaha ahaa ee 22 sano xoog kaga arimaya Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa soo dhigay qoraal u qornaa sidatan waa sida kaliya aad ku raali gelin karto Maxamed Farmaajo madaxweynaha mudaxileedkii soo dhamaaday waa tan aan diidanin diidi doono marnabana aan yeeli doonin intaasii markii uu yiraahay ayaa markii qoraalkiisa waxa qaatay kumanaan kun oo qofood lana sii wadaagay asxaabtooda arinkaas ayaa waxa carabka aan ka muujiyay qolyaha loo yaqaan CBB ama cayaanka baraha bulshada oo ay xubin ka tahay wasiir Khadija Maxamed Diiriye waxayna hawada soo marisay jawaab aad ugu kulul qoraalkii koobnaa ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wasiir Khadija Maxamed Diiriye ayaa qoraalkeeda ku tiri horan uu yiri iska hadlo ina igare ilaan xabad cadiin gashay xisma galo oo ay ula jeeday siyaasiga mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay nin cayilan oo aan caqli lahayn intaasi kuma ekaan wasiir Khadiijo waxa ay hadalkeeda sidaba raacisay ala u naxariisigii meeka qabatay maanta aabihii garashadaad u yaratay marxuumka digriyadiisa waa uu soo qaatay waana u qirayna alo qabriga u nuuri saqiirka siyaasiga waa sidii majaaniinta oo xisaab looma qoro marxuum wax ma dhaamo meed soconaya eriyadaas oo bahdil aad u weyn ku ah siyaasiga mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markaas wixii ka dambeeyay ayuu dagaalka si laba qarxay oo waxa baraha bulshada weerar iyo weerar celis isugu geystay dhalinyaro kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda waqtigoodu dhamaaday waliba waxa ugu daran oo dhalinyaro far badan soo dagaal gelisay wasiir Khadija Maxamed Diiriye oo ayada ismooday ilmo 15 jir ah dhaqamadeeda marka loo eego iyo qoraalada ay baraha bulshada ku soo qorto xushmad darada waxa u sii dheer fudeed aan loo meeldayin waxa ugu dambeeyay habeenkii xalay ahaa markii ay soo qaadatay sawirka agaasimo ku xigeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo daawanaya dooda dacwada badda ee maxkamadda cadaaladda ICJ Khadija ayaa sawirka Cabdinuur soo dhigtay barteeda gaarka ah ee Facebook-ga ayadoo raacisay qoraal u qornaa sidatan madaxweynaha jamhuuriyadda federaal ku isha ku haya ICJ sawirka ay soo qaadatay Cabdinuur ayaa waxa uu yiri shabaha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balse Khadija ayadoon iska hubin ayaa si degdeg ah ugu la carartay barteeda gaarka ah ee Facebook-ga ayadoo isla ku raali geli madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaasoo ay wajiga wax weyn kala kulantay dadkii ka falceliyay qoraalkeeda waxa aynu ku qasbanaatay in gabi ahaanba sawirkii iyo qoraalkii bay ka turtay barteeda dowladan Farmaajo ayaa waxa ay tahay mid u dhaqanta sida caruurta waxayna waqtigooda ugu badan ku bixiyaan baraha bulshada xitaa haweeneedu ku magacaaban taliye ku xigeenka booliska Soomaaliya Sakiyo Xuseen ayaa la arkay iyadoo waqti badan ku bixinaysa erayo maala yacni ah aan wax faa'iido u lahayn umada Soomaaliyeed sida iyadoo ku soo qortay barteeda la guursiga hablaha guurka ayuu dhadhan u yeelaa markii waxaas micna darada ah ay ku hadaaqday ayaa waxa ay arrinkaasi la yaab ku noqotay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaana in badan lagu falanqeeyay baraha bulshada balse markii Sakiyo ay aragtay in xalka faraha uu ka sii baxayo ayaa haddana mar labaad soo qortay ujeedkayga waxa uu ahaa dhalinyarada in aan ka mashquuliyo siyaasadda waana gaar ujeedkaasi Soomaa ahan habeen walba ayaa cashar cusub ayaa inoo balana ku socda asxaabey balka warama waxa sidaas u dhaqmay waa taliye ku xigeenkii booliska Soomaaliyeed ayadoo weliba amniga dalka uu maraya meel xasaasi ah dhawaana qaraxyo lagu hoobtay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya inta eriyada smicna darada soo qorayso waxaaba ka wanaagsaneed kana faa'iido badneed inay shacabka ka wacyigeliso khatarta sii baahaysa cudurka safmarka ah ee corona waa waxaas oo kale waxa uu Farmaajo doonaya inay la shaqeeyaan Cali Yare, Khadiija Maxamed Diiriye, Sakiyo Xuseen, Awliyo, Daahir Amiin Jeesu iyo Farmaajo ciddii dowladnimo iyo maamul ka sugta meel kale Allaha ka sii ayaan leenahay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa casuumaad gaar ah u fidiyay xubno ka mid ah midowga musharrixiinta Axmed Cabdi Kaariye oo maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho kulamo gaar ahna la yeeshay wakiilka qaramada midoobay James Iswaan iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto ayaa hoygu ka degay magaalada Muqdisho caawa cashi sharaf ugu sameeyay midowga musharrixiinta xilka madaxtinimada dalka kulankan oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa waxaa dhinaca midowga musharrixiinta ka qaybgalay Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Xasan Cali Qeyreh iyo Daahir Maxamuud Geele kulanka ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug dhageysiga dacwada Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda Hague ayaa la soo gabagabeeyay maalinkii labaad oo hadalkooda sii wateen qareennada u doodaya Soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda Juan Dunoge ayaa ka hor inta aysan dhageysiga soo xirin shaacisay in ay Kenya warqad u soo qortay maxkamadda ICJ taas oo laga doodayo waxa ayna intaasi ku dartay in isbeddel uu ku imaan karo jadwalka dhageysiga maxkamadda Soomaaliya ayaa waqti la siin doonaa jeedinta ugu dambeysa halka maxkamaddu go'aanka gaari doonto qoraalka ka yimid dowladda Kenya qareen ka mid ah maxkamadda ICJ oo lagu magacaabo Banuna ayaa Soomaaliya su'aal ka weydiiyey dood ku saabsan xuduudda badda ee Kenya iyo Tanzania iyo heshiis jiray sanadkii 1972 oo qareenada Soomaalida ay soo bandhigeen labada qareen ee Mr. Paul Richard iyo Mr. Edward Carafan oo maanta hadlaya soo bandhigay mowqifka Soomaaliya ay ku aadan sida ay tahay in loo xadeeyo xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya qareenka hore ayaa sheegay in Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadeynta lagu saleeyo leenka tooska ah ay ku asteysan xuduudda badda qareenada Soomaaliya ayaa sheegay in xadeynta badda ee noocaasi loo adeegsado xukuumadii hore ee maxkamaddu go'aamisay ee ku aadanaa badaha wadamada muranka u dhexeeya ee Bangladesh iyo Myanmar oo kale
qareenada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xariiqda tooska ah ee sii cadaalada ugu kala qaybinaya Soomaaliya iyo Kenya waxayna gaashaanka ku dhuftaan in xuduudta ay ku saleysnaato loolka ah mowqifka Kenya qareenada waxa ay sheegeen in loolka ay Kenya ku saleeyneyso doodeeda aanay jirin meel laga isticmaalo isla markaana uu xaq darro ku yahay Soomaaliya qareenada ayaa waxa ay ku eedeeyeen Kenya in dacwadeeda ay ku saleeyneyso qaynuun aan ahayn kuwa caalamiga ah qareenada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ka hadleen talaabooyinka ay qaaday Kenya markay noqoto dhulka la isku haysto qareenada Soomaaliya u dooday ayaa waxa ay sheegeen in Kenya ku xadgudubtay madaxbanaanida dhulka Soomaaliya qareenada ayaa waxa kale oo ay sheegeen in Kenya ay qiratay inay bixiso shati la siiyo ugu yaraan 5 shirkadood oo shidaal ka baaray dhulka ay sheeganeyso Soomaaliya waxa ay qareenada intaas ku dareen in waliba xeel laga qoday dhulka ay Soomaaliya sheeganeyso waxa ay qareenada ugu baaqeen Kenya in ay joojiso isla markaasna waxba kama jiraan ka soo qaado shatiyada ay siisay shirkadahaasi waxa ayna sheegeen in Soomaaliya ay doonaysan yad wanaagsan iyo darisnimo aysan doonayn in Kenya ay magdhow ka siiso xadgudubyada ay sameysay waxay qareenadu sheegeen in Soomaaliya ay doonaysa saddex arrimood oo kala ah koow in maxkamadda caalamiga ay si xad u xaqiijiso xaqa ay Soomaaliya u leedahay dhulbadeedkaasi labo in ay diiwaangeliso xadgudubyada ee Kenya sameysay saddex iyo in la joojiyo talaabooyinka Kenya ay qaadayso shirar si hoos ugu socda dalka dibadiisa iyo gudihiisa ayaa siyaasiyiin iyo saraakiil u dhalatay beelaha habeeya isku wareysanaya in dhulka beesha habeeya ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale xogtan oo ay heshay shabakada Sirta Media ayaa wax ka weydiisay mid ka mid ah siyaasiyiinta oo aan magaciisa qarin ayaa inoo sheegay in beesha habeeya ay dhibaato weyn ku qabaan dowladnimada Soomaaliya ayna yihiin cidda keliya ee khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray mas-uulka asagoo hadalkiisa sii wataa ayuu yiri xornimada ay heshay Soomaaliya beesha habeeya waxa ugu baxay dhiig iyo dhaqaale dalka markii uu keligii taliya gacanta ku dhigayna dhiig iyo dhaqaale ayaa noogu baxay inaan dalka ka saarno keligii taliyahaasi urur argagixiso oo shisheeye ku xiran ayaa dalka qabsaday waxa ku baaba'ay beelaha habeeya dadkooda iyo deegaankooda dib u soo noolaynta dowladnimada beelaha habeeya waxa ugu baxay qiimo aad u sareeya si loo difaaco dowladnimada rag badan ayaa ugu la'aday xoolo tiro badan oo ugu baxay dowladii markii ay xogaysatay kadib maanta waxaa gacan ku gambada beelaha habeeya oo madaxdii qaranka ayaa naftooda la baxsan la oo dhowr jeer la isku dayay in la dilo dalka waxaa mar kale qabsaday keligii taliya aan naxariis lahayn su'aasha meesha taala ayaa ah Puntland dowlad baa u dhisan oo daarooda isaxna dowlad ayaa u dhisan oo Soomaali ka gooday faa'iidada beelaha habeeya ay ku qabaan inay sidaan magaca Soomaaliya maxay tahay amaba dhulkooda iyo dadkooda had iyo jeer siyaasad loogu leenayo siyaasiga aan la hadalnay ayaa yiri Soomaaliya waan ka tashanaynaa qiimo kasta ha noogu baxdo qabaa'ilada kale ama Kenya ha ku biiraan ama Ethiopia habeeya dowlad u gaara ayuu dhisanayaa